beesha mursade oo kamid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta isugu timid shirweyna socon doona maalmo kaasi oo laga hadlayo ayaha beesha iyo sidoo kale xuquuqda kaga maqan dawladda federaalka ee Soomaaliya shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay xilibaano dhaqanka siyaasiyinta dhalinyarada iyo haweenka beesha xuquuqda siyaasadeed iyo jagooyinka beesha uga maqan dawladda dhexe ayaa looga hadli doonaa shirkan inta uu socdo iyada oo beesha eedo kul u jeedisay xilibanada ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugaas faracade oo ah ugaaska guud ee beesha murusade ayaa ugu horeen waxa uu daah furay shirweynahan waxba yaan hadda las adkaynin cid walba shaqadu waa horta la qof gaar u loo ilaahay abuurta mala xilibanada waajib ah saaran siyaasadeed waajibka siyaasadeed aan saaran ayagaan u deyneynaa annagana waxaa naga la rabaa taladii qabiilka inaan isu aruurno isu geyno gaar ahaan anaa laga rabaa laakiin haddii aan u areer tabareed noqdo odayaasha laga rabaa inaan kaalmaysto qorshaha marka meeshaan loo fadhiya waxay tahay ayaa ka tashiga qabiilka meeshaan fadhiya nabadoon nuux nabadoon xaad iyo caasha shaacuur oo ka mid ah haldoorka beesha ayaa dhankooda ka hadlay shirweynahan waxaan rabaa murusade in lays inda buuxiyo oo qof kasto annagana mida la sharfaa la rabaa qofka haddii la sharfi waayo waxba ma taraayo waxba ma qabsan karo asaguna wax ma qaban karo dadka ka dambeeyana wax ma qaban karo intaa waa idinka codsanaya midda kale waxaa weeye annaga haddii lay kuu roonyaa runtii dad xamar degan aan nahay dadka ugu macquulsan oo Muqdisho degan deris ahaan dadnimo ahaan ayuu yahay murusade dowladda dhisana wax ku leeyahay dalku wax ku leeyahay gobolka Banaadir wax ku leeyahay si kastoy tahay si selmiya oo akhyaarnima oo aan qaylo lahayn ayuu wax ku raadsadaa ma taageenayn cid iyo muxuu ahaay qof bidna laakiin dowladda waxba naga ma bixin waayo xildhibaan aan dooranay marba haddaan xildhibaanka aan dooranay uusan waxba kala ogeyn oo horiyo rabaa halkaas inuu iska fadhiyo annaga ma lahaan mudeerka magargaraan ku jiraynaa ma ku jiraynaa hal baa marka idiin sheega marka aanu badinaynin annaga dad u miyamanihin dad wax bartay oo reer magaalo cilmi lahaano waa annaga da'woonayn annaga dowladda ka soo dhamaysanayna shacabna ka soo dhamaysanayna adduunkana ka soo dhamaysanayna idinka soo maa والله وبالله طلع دوت كوب شاكا قاعدين وهذا وقته وقتي لو جرى وقت ان الشرار لا مار ما كرما رنت وا وقت حساس يا واحد marka dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update gareyno u sheegno masalixdu waxay ku dhax jirtaa in la iswareysto dadku inay isla jiraan iska war qabaan saad ogtihiin maanta in horumar la sameeyay waa mas'uuliyad wadareed koox ka shaqeyn karta ama dad gaar oo ka shaqeyn kara masaxada caamka ma jiraan mas'uuliyinta lama diidaayo ama ha ahaato mid siyaasadeed ama ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid kale oo bulshada qaybaheeda ka mid ah laakiin culayska jira oo maanta yaallo waddanka ka jira iyo mushkiladaha oo joogtada ku ah dadka wax koox ay qaadi karto waa ka badan yihiin xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Ido oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay furitaanka shirweynaha beesha murusade ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la muujiyo isku duubni isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan ee beesha oo tashigeed raalina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno qaybta nabadan aan ka qaadano laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadid waxyaabaha dowladda laga tabanayo oo nagula eedeynaya kulli anaga wax kaalmo looga dirinba dhinaca dowladda anaga nagula tirinayay wixii beesha ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugayaan ahayn dowladdu waxa la iska siyaasad dhaqamo ah anaa idin sheegaa xal ay bixiso sidaqa ku bixiso xoolo ay bixisana sidaqa ku bixima dowladdu askari ha noqdo nin maarta siyaasi nin maamul u haya intaba howlaha u haya waa wax aan laga maarmay dowladdu u baahan tahay hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaal ay ku jirtaa ilaa hadda dhulka ee dagaalka uga jirto qayb aan kana dib u xoreyntaas muuse intaan isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah
سيد دحرته قبل هذا ما يقولي ما أركان أنا ويلش ديار هذا هالجو قاضي ثمن كديار الله صاري هيران لقى دجي لول كلا مرسي هوب كي رساس تلول لسي وقريه هذا أنا قو أنسوي بيني أنا لول كمرسيني وأنا جديد كده بجيني وأنت أس أنا هرس عني هرت نلام دي كرمالات في الدين قف أنك يلين أنا مجرد هدي هول كان تاجي ريال دد معين الله سوق لي يواجر لكن وين أتجرأ سطان قبل قبل الشروينا هنا يالو هذا إن لقصو صاروا قدبوا أيكم يدسينهن لما لنا عيادة كقريب قليا شركة أي كتشجع بيش مرصدة أو ما أنت كفر من مقالة مقدشو زكريا أحمد موسى تي في قشبة له مقدشو.